حسبقا معارض كودني أي بيني هذا الحين تشيجي ساهين لك ليب سدي حسبقا سي أو أنت بدن أرنتها سي أي شيجان هو جان كحسبقا تلدها يه كل مه دكتور أحمد شجري حقيها حنانة حولها حسبقا سي ودني أو ما أنت وربهن تكلها اللي حرنت حسبقا وكل يهين مجال ده هرقيسة أو كتشواب يه هذا الحين تاسي أي يري أنا جو هرتا شخصيا هان ما هي دتك بوني يو نوعية ده وتشوابة لكن كل بوا إن لو جواب دونا يودوا عطيور على أشكالها تقع ضد بات وجواب دونا اللمدة وحسين أنه هل كان إن يدين شيء جاون إن حسب جا وضني ما أنت وياهي حسب جا كل يأس صفدي ورب حياة رشدة شعب كهاي دي وما أنت موجي أيان يدين يرعى ديني يا إيه بكلفتي سكلمة داسي أو كلمة حنانا وحن دون يا إنا بشرة أوي رب يا ميو إن أنا أحب كتيرين لكن الديمقراطية ضيعة حزب جوده هي سكتير تقول أنه سوى ظنه لبلا قطب أنه يربح دونا لكن جواب بوني عن راعي هذا المشي تو بوني يسقى عنه قدرت كوي جواب ما هي كل مياه هاني يو حزب يا هانو ينسق وضور هاي نايو حسب ولا بهالكم مرة يدتك كوتشي يا ندم كي صورنا وين كور هاي نادى وحين يسوشي يجي نماها وحنا دبلا يا هاي حسب جو وضني نن هذا يي نما أنا هذا ينبا هرت وحوي يعني حسب جي مركي دور الشدة إنه قال لي اللي حسب يدو دور الشدة يي قابل سي هنا إنه غش قيان وحو كسوة بحنا وحوي دور شو ينك مركز يدتك كور رعسي يبقى لا يسكت شيء قريا لا يسكت هيجا دور الشدة دويد ريكورد كي او كاني حسبقا وضاني وحي موچين ايسا تعايلك اما تاقير اياش كوچرا اي موچين ايسا هرطا مركا اوه رئيسا قودو كوباد اساقو حسب معارضة اول مرة اوغوس الرئي حسبيا دا كتيرا سومالي لان سومالي لان محافظية معارض با اسبهايسيقا الان تيد بو اوغوس الرئيو نمبر وان اها مركا ان waxaa lagu qiyaas qaataa oo had iyo goor xisbiyada ama dadka siyaasadda u yaa ayaa ay ku dalaj qaataan ama bas fowdadkaba lagu kala hela oo lagu soo baxayo kuraasadana lagu fuula oo sida codadka lagu kala sareeyo sida codadka lagu kala sareeyana waxay ku imaneysa habka shacabku dadka u kala raacsan yihiin ama xisbiyada u kala taageersan yihiin ama wasa ay u kala taageerayaal badan yihiin bali dhigba ay weydiiyey buu nagu iska hadlayaa codka 26,000 iyo hordhodhooya ayu xisbiga wadani ku fadhiya golayaasha deegaanka Soomaaliland codka 22,000 iyo hordhodhooyana wuxuu ku fadhiya baarlamaanka oo ah xildhibaanka ugu codka badan le baarlamaanka Soomaaliland rekordka goorta u buuni jabinayo yagin dal hadlo uun maaha rekord ba la diktaar rekordkaas la jabiya rekordada noocaas goorta u buuni jabinayo iyo xisbigiisu ayaan horta anigu dadkan u sheegay isaga xuma sheegayo talabaadna waxa weeyaan waxa soo gashay meesha xisbiga la iibiyay oo la kala iibsaday laba goor midkeenu waalanahay bayan ayaan u dadka weydiin lahayo markay nu leenahay xisbiyada reerba iska leh oo xisbiga reerba ah inagoo ninka marka u madaxda ama gudoomiyaha oo aanu ka raacayno iyo marka aynu buuni intaynu dhageysano oranayno xisbigi talaabo hore u qaada ولا كلي يجيب سدي. لبضع قر تدوينها سؤال شو ديني يا وحسين شرح يا شروينه ندم بق إيه كل مين أكو مرة رد اللعيب يبوني يدت كي سبا إيه وجود دم بق شروينه حسب جوضني إيه لو وجود ضرتي قدوميها حسب جا لو وجود ضرتي حرص علي حاجة حسن مشرحنا لو وجود ضرتي قدومي هراء عبد الرحمن محمد عبد الله iy qaar kale oo badan oo deemaha uu dalajo kaliya xisbigooyada waxa jira gudoomiyeyaal xogayeyaal gudoo wax walba way jiraan anagu halka waxaanu kaga baxnay in xisbigayaga la yiraahdo xisbi habeen yunis ama xisbi reerba lagu sheego waayo waxa weeyaan inta anagu aanu reer ahaan aniga reerkan ka soo jeeda oo xogayeyaal ku leeyahay xisbiga uun bay habeen yunisna ku leedahay waxba horta nama dheera teeda kale gudoomiyihii xisbigana reer gooni ya qaatay raisul baarlamaanka oo anagu lahayn reer gooni uu ka soo jeeda musharax ku xigeenka madaxweynaha ku xigeenka u socdana reer gooni uu ka soo jeeda
xogayaashu waa sida aan idiin sheego madaxdiisa kalena saasay u qaybsan taho xusbi maanta reer ka xoroobay weeyaane xusbi reer lagu tilmaami kara maaha waxaa kaloonu wadnaa annaku xusbi ahaan xusbiyada waxaa looga baahan yahay inay dadka iyo dalka indha u noqdaan oo siyaasadiisa iyo halku maraya iyo waxa mustaqbalka soo socda ay iyagu hagaan haddii aanu qofkii waxbaan hagayaa yidhe u banbaxay siyaasadda dadkaba waxba dheerayba waayo mas'aladaha cilmiga ah iyo mas'aladaha siyaasiga ihi waa kala laba siyaasaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo diblomaasiyad oo adduunka ka jirto oo la ciyaaro ninkii sinis bartay maselan ama biology ha barta ama physics ha bartee iyo way kala duwan yihiin hadduu xariif ku ahaa physicska oo kale iyo way kala duwan yihiin siyaasaddu siyaasaddu laba siyood bay ku timaadaa oo khibrad diblomaasiyadeed oo uu ninkaasi meelaha ay siyaasaddu ka dhowdahay kasoo shaqeeyeyna way ku timaadaa kasab ilaahiye ah oo maskaxdaada ilaahay geliyo oo fahamka dadkaa kala duwanina way ku timaadaa annagu ninka aanu wadnaynu dalka u wadnaynu musharaxa ka dhignayna waa nin khabiir ku ah siyaasadda waxaan odhan karaa waa ninka keliya ee diblomaasiyadda kasoo shaqeeyey doctor cabdiraxmaan safiir buu soo maray weliba dowlad weyn oo ruushka la yidhaa iyo buu joogay waqti gudaha kusoo degdego meelo kaleunba loo bedeli lahaa laakiin annagu ninkaanu soo wadnaa waa nin calal aqal ay u bilaaban tahay diblomaasiyaddu diblomaasiyadduna waa ta caalamka lagula socdo waana ta siyaasadda ninkan le wadanka waan hagayaa waan usoo dagaalamay haddaad usoo dagaalantay boqolaalba usoo dagaalamay oo waxa weeyaan waa ka timcad lahaa allaha u naxariistee nimaan duubiyadu naafo noqon deelka laga waaye war bal ninka somalilan jooga ee aan usoo dagaalamin tan si kastaba ha ugu soo dagaalamee haba la kala badsadee waayo nin kasta oo usoo dagaalamay oo maanta ku faanaya waan usoo dagaalamaynaa dee midka sii wanaagsanaan baa jiray oo dagaalka kaga wanaagsanaa mid kasta oo le waxbaan u qabtay lacag baan usoo ururiyey dibaddan joogay mid kaga sii lacag badnaa unbaa jiray oo isna jooga marka horta maanta somalilan dagaal waa lagu xoreeyey waana lagu dhintay wax laysugu faanana maanta inay tahay anugu u malayn maayo cabdiraxmaanna kuwaasunbuu kamid ahaa u dagaalamayey ama gacan ha ugu dagaalamo dadka dibadaha jooga ha noqdo ama ha ugu dagaalamo af ama ha ugu dagaalamoba diblomaasiyadda lafteeda oo dee uu markaa kamid ahaayo wax weyn ka tarayay un loo baahnayn ba in laga wada dhammaado haddiiba masalan xusbiga aanu tallaabo hore u qaadnay oo aanu nidhi waadbaryaan layna odhan xusbiga reer baa leh nidaamadan xusbiyada kale u dhisan yihiinaan bedelo dhallinyarta aan wax tusno horta dhallinyartu aada bay noogu raacday oo infact waxa weeyaan dadkaa doortay maayarka hargeysa ee codka badan leh xildhibaan barkhad batuun dadka doortay dhallinyar bay u badan yihiin dhallinyartuna waxay doonayaan in boolasiga sidaa loogu hago oo la yidhaahdo wax cusub oo hor leh oo qabiil ka midhan yahay oo xusbi reer hebel ka midhan tahay in la tuso weeyey marka taan anugu siinayaa dadka ka hadla ururada ayaan iyagana mid yar odhanaya horeba waan uga hadlay anugu oo ururadu horta waqti bay leeyihiin waqtigoodun baanay noqon doontaa waxaan oo dhibahee ina haystana waqtigoodii cidina kamay bedelin weliyo 10 sannadood markuu laysanku ahaa waxa weeyaanu waxaa kasoo horeeya 6 bilood ka horba ururada la furaya si kastaba wixii ka dambeeya markaa ahaa loogu heshiiyo waxaan iminka la qaylinaya la sheegayo buuniyo iyo waxaan dhaaminiya waxbaa horta dee aada u qaylinaya sharcigun baanay tegaysaayo cidina laysanka iska qaadi mayse 6 bilood ka hor 10 sannood markay u dhammaanayaan unbay tegaysaa taana waxaan leeyay dadka waxba ha daalina sharcigaasaa la marayaa sharciguna waa sidaa horaan uga hadlay taa marka adeer waxa weeye cay la iscaayo laguma meel tago wadanna laguma qabsado oo madaxna laguma noqdo laakiin waxbaa kaaga dhacay iyo nuqsaan anigu iminka buunina caayi maayo madaxdiisana caayi maayo waa xusbi qaran sidaanu aqoonsanahay laakiin tartankii naga dhexeeyey dee waa nigan daliiliyey inaanu ka raynay oo aanu ka siyaasad wanaagsannahay markaa wax u buuni u yidhaahdo xusbi baa la iibiyey shalayna xamar baa lagu wadaabay lahaayeen markaa waxa weeyaan adigu maxumaanta uunbaad ka shaqaynaysaa oo aad kolba dhinaca xun u jiifinaysaa miyaanad wanaaga iyo dadku sida runta ah wax laysugu sheegayo anad marnaba kusoo dhacaynin that's why anan kuugu jawaabin weeyaan ninkaa uma jawaabo
inuu jawaabana ma jecli laakiin anigu daliil ahaan xusbiga iyagu inaan la kala iibsan laakiin aanu iskoobkii ballaadhinay oo aanu ka dhignay wax soomaaliland ku midaysan tahay unbaan ummadda u sheegayaaye anuu wax iibihi jirin kuwo kaloo suuqa ka yidhaahba way jiraan laakiin xusbi la kala iibsaday annagaa xoogaala anigaa kuwii doortay ka mid ahaa xirsii guddoomiyaha u doortay marka wax iibahoo jiro oo uu ku hadaaqo kuwa hadaaqaya bowna iyo ka mid yihiin ma jirto runtuna sidaasun bay tegaysaa. Axmed Sake Ibraahin, Telefishinka CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.